aadu ballaaran lagu taageeray raisul wasaaraha cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Columbus Ohio xalfadatan oo ahayd mid aad iyo aad u qurux badan dad aad u fara badan ay ka soo qayb galeen dadkaasi oo ka kala yimid gobolada dalka Mareykanka iyo wadanka jaarka ah ee Canada xalfadatan ayaa ahayd mid laga dareemayo farxadda dadku taageerada ay u hayaan dawladda cusub iyo waliba sanadkan cusub dadka ayaa waxay u rajaynayaan raisul wasaaraha cusub inuu sanadkan cusub uu qabto barnaamijyo dadka iyo Soomaalidaba wax tar u leh dadkii ka soo qayb galay ayaan waxaan kula dhex wareegay mikrofoonka bal aragtidooda sida uu arkaan walaal magacaaga walaal Cabdiqadir Maxamed Cariis ayaa la yiraahdaa raisul wasaaraha xafladda lagu taageeray waxaan u arkaa xaflad aad u weyn gaar ahaan aniga waxay i qusaysaa si aad iyo aad maadaama uu yahay raisul wasaare ka soo jeeda gobolka Gada gaar ahaan magaalada Baar Dheere waa mahadsan tahay walaal magacaaga aadan maad walaal aadan sideed u aragtaa xafladdan lagu taageeray raisul wasaaraha shucuurtaada bal ka war xalfadan aad iyo aad ayaa u soo dhaweynay haddaa dhalinyaranahay in badan oo dhalinyaradana way ka soo shaqeysay inay ka soo dhaweyso shucuurteedu waxaanu arkaa in wasaarahan mid uu noqon doono nin dalkiisa anfaco ummadiisana badbaadiyo xalfad lagu taageeray weeye oo Columbus ay ka dhacday dhalinyaro ahaan aan u taageerina iyo dad shacab badan laakiin waxaan rabaa inaan masjir ka gaarsiiyo dowladda hadday ii suurto gasho maalin walba wasiir wasaaraha la doortaa midkan midkii aan la bedeli lahayn inay ka dhigaan ay kib gareeyaan oo shaqadooda qabsadaan waa maasantahay sanadka cusub maxaad raisul wasaaraha aad ka rajaynaysaa ama dardaaran siinaysaa inuu qabto waxaan ka rajaynayaa raisul wasaaraha laba shaqo inuu dhiso ciidanka dalka inuu xoogga ciidanka dalka lacagtiisa la siiyo oo dhiso ciidanka markuu dhiso sharcigii waddanka lagu dhaqi lahaana in la xukmiyo waddana sharci lahayn wax uu soconaya ma jiro magacaaga bismi illahi raxmaan raxiim magacay waa xuseen maxamed cali aadan xuseen xalfadan aad ka soo qayb gashay bal ka waran dareenkaaga wallaahi dareenkayga waxaan ku qiyaaso ma garanay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta raisul wasaaraha cusub ee jamhuuriyadda soomaaliya aad iyo aad baan soo dhaweyna waana ku faraxsanahay soo dhaweynta caawan soo dhaweyna maadaama raisul wasaaruhu cusub yahay sanad cusubna uu ku soo beegmay maxaad u dardaarmaysaa inuu qabto wallaahi waxaan u dardaarmayaa inuu ilaahay uga dhigo dadka soomaaliyeed kii anfaca ee mataqaan jid saxsan ku hogaamiya iyo cadaalad ee raran iyo bashbashiyo barwaaqo u horseeda ummadda soomaaliyeed ayaan xasiibigiisa ka mid ah inuu 11 dal ka soo shaqeeyay caalamku yahay waxaan hubaa soomaaliya inuu wax ka qaban karo haddii ilaahay naxdo ilaahayna u fududeeyo waxaan kaloo leeyahay kanaxow nafta waa nacabku ku samir gacanku ilaahay dartiisna aan ku midowno waxaan nahay soomaali waxaan nahay walaalo dhammaanteen waxaan leenahay hal caqiido waxaan leenahay hal dal waxaan la yiraahdaa soomaali waxaan ku naannaa geeska afrika waxaan doonayaa in aan midowno oo aan ka baxno ka qaybsanaanshada waa dhammaadsantii waad mahadsan tahay ma ahayn xalfaddii ugu horreysay ee noocan oo kale taa ee lagu qabtay magaalada Columbus Ohio xalfadatan ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aad u qabow Cabdikaafi Yuusuf Aadan Hong Cable TV Columbus Ohio